Balbalanchi Media. ركيب حواش على قط ورهاده هكا قال لي دحبود غبني مع هكا قال لي تفضل كا وريا حوتالي قال لي غبني يضاه لك حوتالو السلام عليكم صاحبي وعليكم السلام والرحمه وريا صاحبي وريا بلو ورت بريا اسمي انا رك ورور رونا ور صاحبي ورني ور ورور ما هي انو يا فدا سنبل لي مراكيب خبال قط اي خبال قط اي كي هرو ملك الدقبل واي وران كو ورمو horto wararka hubka ayaa waxa inta dinaga deeso dhulka inaga dhigto wax warwarka ka waan baran ku waya aadaysa en waa warday wariyeed ba jiray oo la isweeymin jiray naga wariyeed jiray ah iyo adaba war haye en aduguna de horta inaguna waa nigaa ragin badan saaxiib ah baynu ahayn waaf hadda ma garatay waaf wariyeed badan aad deeris baynu ahayn waaf hadda ma garatay haye kaygi yara soo garmayst kaygi yara ya abdul fatah di kaygi yara ha yarkii dad aad fataa kaygi yara haade ha kaygi yara ha iyo taadi yarayde inan taadi adiga inan taadi ha show weynaan oo geyni in badan bal sheekaysanay haye hadda ma garatay haye deesalay galabtiya ayuu haye weynayna taadi xayna taadi ku dhacay la sabood wa maxaa ku dhacay ila taayda ma suu abu wada suu haye haye kowde waan ga ولا دمي فانتي الله يحفظك تصحى في عينتي ايوا سلام يدو عادي كودي وحن كودي كيغي يرا يا عبد الفتاح يا تادي يرا تادي يرواتي انا تادي مدير بان دار انا ورا انت درشان شيغي اسكول كدغين جرتي ها واش ها هلاي واش شيكستان حلم يهرني اي وحي لي ما جيراني بلور واش شيكستان منين نوغين انو اي هذا ما يفهمتي اي وحب هذا اليوم كو قدالين انينك ويجي اي وحي لا بين انت سن دونيا اي وانو شيكيسنا اي وانو دمهيسنا اي دي سيده هان ترتي ان انت سو دونت هبي تري اي دي بل ابي هاد خرتك ورتون هذا ما قرات اي تان ورا ساعدان وحا سربوت نيكي صاحبك اها انت دي دد يقرش يولا غرين بل هورتا سو ورايستو ارنكو بالحوكتيس حقا اسلو كيهي يا بالحوتاله يا دي بل ارنكا غارسي ما نسبي war ma xumide eh ma xumide eh arin baad ii sheegtay ah diibidinkeed leeyahay arinkuna en war indhi hor u jir jiray magaraansa war runde waligeed ba soo jiray sayeshe dadkan yar yar imka ah niyo dad lama tali karo ma maha dad lama tali karo maha maha haye hasayeshe natu ay wax baday imi sheegin waan gartay ablu wax ma sheegan aan ka dhagay ablu wax ma sheegan horta u dareen baxita kamaan helin waan gartay dareen bakma helin ah haye tuu wanaagsan kaayna tuu suuna markaanu saragno ah tuu wixii gaga soo baxa ah ayun baynu dhaxan dulo ku kala war qaadanayna tuu suuna sanay ruuxa ah markaas un baynu deewarka isa siin doona dulku imka haweeni xujalo waxaan ku iyaga ba magaras iyaga ha amruhu wate ka ka soo taagan de loo marsiyo war waba in ka saalkay doonaan loo ma diidi kare ha en anigu ina ku sidoo ugu waramay horta waa sidoo ugu waramay waa sidii laba qof oo isla bislaaday oo amuura dhameystay oo u baahan inay odayaashu de inta yar iska baraaciyaan fahan wixii in halka ka soo baxa ha ayun baan ku nafaqaysanay ayun baan ku ha hadii la hayraado war waa si wanaagsan galabtay u taama diidani balan ta soo wareeso weyno bari gali ka dambeeyo barti waayahay waayahay hadii ilaahay ka dhigeen aadar waayahay yeenaadar nabad gelin saasi isku ognaan aadar waayahay sar waayahay way waayahay way urkaagi yaraa taadi yarayda ku waayahay sagiba sagiba waayahay oo inta aan arkayso deelay waxa weeyaan inta aan kaabe abo abo bruun abo khayra bruun ku bal soo fariiso nimcay ila aniga gaasi socdaan muxuu abo heede
ninkan waa iska nin Soomaaliyeed ah wadgii iskuulka dhiganay hay ma garatay taa waan dhigtay la wali taa aabahay wadgii dhigay iskuulka dhiganay oo subaxii iskuul ma naga qabta taa hadal meel kale aad ee ninkan wuxuu igu yiri inaan aan dhalay iyo inaan taa sheekaystay marka waxay leeyihiin in gowl iskuul seenina dabada waxaan ku wardeyntay aan halka jiraa inta ilaagii suuqay taa ma garanayo waan halkan reerkan reer xundulaagteen weeyo dabada wuxuu igu yiri inaan dhalay inaan taa dooniyo iskuul seen dabada waxaan ku wardeyntay aan halka halka jiraa sheekada abaar sheekadaas way jirtay horena way jirtay iminka haday kale waa adu way jirtay haye laakiin iminka inaan taana aydi ka soo qaaday ballan aabahay baan la soo tashanayay haye oo dee waxaan aabahay ka ganaanayay ma go'an haye laakiin abaarintii waxay ahayd ba faraha ka qaado faraha kala baxo toban ka noqday marka maxaa bay isbedelay adu wax isbedelay wuxuun bay isbedel saasana ma jiree ana si sagada ayaa boo ka maarmay oo ma inaan ka yar dabaca uu dabacadada gimiya maya maya boo wallahi dabacadis wada daa markii hore hadii aa in is ogolaateen maxaa markii dambe dhacay yaa beenan awla badan aan ku ogeyn ba ka soo baxbaxay dhankiis haye sida imi ka inamaan casriga imi ka soo baxay igibi wado dhaqankii aan ku noqon ka dhigay maare ha oo kalu noqdo haye inaan ku gabigiis ba dariiqa soo kulmo rubaysa waa lagu ku sawiray surwaalku wada calku kala laado surwaalku ba ka dhacay waa ka dhacay halkaas inuu ba u jooga waa mar ma yabi ruux soo jeenay kamaraa suulaan ba haysa ya boos ka reer xayiraana mala surwaal ka yar ba ayuu deexda ma xiranay ee surwaal ka yar ba xiranay in badan mara beegay in badan ba ninka wada socday de ina ayaba ruux soo jeenay mala suulaan iyo waxba jiray de aba bilaan surwaal kale ba haysan ilaa dadka ma haykii uu soo qaataaba wa ka dhacaya isagoo suungiisita ee surwaalkiina dhacaya taasaadu markan u fiirsaday magaalada waa dhaqan ka jiray imkaynamada yar yar imkay de dhaqankii oo qaar kala ku aragta magaalada ba ha inamada nimanka magaalada jooga dhalinyarada sinahay ku wadaystaa surwaalkii halkaas uu miyaan fidadu muuqanayn ee wax muuqanay aanan u maan eegine markaan aragay ninkii inaan waxaan ka ahayn deedan ahayn dee ayaan aabe faraha ka qaadan sirgida kan isku ma galaysan surwaalkiisii mas'uulka ka ahayn surwaalkii waxa goosa ka laalaado mid kale uu bedeli waayay in badan baan wada socono surwaalku waa maal walba mid kale soo xidha midkii ka yar midka weyn midka ka dheer mid walba u dhacaya surwaalkii baa ka dhacaya surwaalkii wada ka laalaado maanu surwaalkii dacal ka dhacay la yana lagu maba aamini kare markaa abood ka noqotay soo maaha haa ba arinta faran ka qaaday iyo waya abood ku ducaynaa mid surwaalku leeg yahay iska eegaga abaa ku ka doonto mid surwaalku hal leegado ee surwaalku hal leegado haa surwaalku hal leegado sayis asturi kara aan la asturay mid surwaalku leeg yi haa ayuun waa abaa isku ogna hadii la hayo ku ducaynaa abaa hadii la hayo haa haa wagi ba ka dhacay surwaalku duu ka dhacay ma ma inaan diracu ka dhacayo ba nahayn marka inaan surwaal ka dhacayo Bal Balad Shi Media.